Biriishka labaad ee magaalada Burco ee Dera Biriicha ayaa xidnaatan yeyntii ay wasaaradda horumarinta jidadku joojisay marida biriishkaasi isla markaana ay sheegtay in lagu sameynayo dayactir ballaaran maadaama ay waxyeelleeyeen daadad xoog leh oo dhowaan ku soo rogmaday. Xannibaadda biriishka la saaray ayaa waxay sababtay inay gaadiidku maraan dooxa weyn ee magaalada Burco. Halkani waa dooxa weyn ee magaalada Burco, waxaana xilligani maraya biyo aan badnayn, balse waxay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka, gaar ahaan bajaajta oo iyadu iskaga kala goosta xaafadaha Balaasa iyo bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco. Darawaliinta gaadiidka bajaajta iyo sidoo kale bulshada ay u adeegto ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in lagu sameeyo dayactir biriijka Dera Biriije si uu u furmayso socodka gaadiidku. Waxaan leenahay wasaaradda horumarinta jidadka iyo wadooyinka, biriijkan de laba bilood ka saas u hayrna. Waxa weeyaan biyaha maray wadada oo ku dhibaatoona wadarta dhibaatada ka jirta. Ummadda waxaan leenahay ummadda walba dad samaysay islaamiyada lacagta shilshilka laga gurayay taa u bannay haddaan dawladdu waxba ka qaban karayn. iyo horumarinta wadooyinka waxaanu leenahay dee aana laga hagaajiyo biriijka laba bilood buu xidhnaa. Taasaanu saaranay tigtaasaanu saaranay markaad arkaysaan waa talka ciyaalkii la fadhida caruurtu waata noo saaran wax laga qabtay ma jirto biriijkan. Dawladdu ha ka hadasho meesha inay wax ka qabansiinaan waxba ka qabanayn. Hadda wasalaam. Biriijkii horta waa kaasoo dee uu naga jaban yahay waxa weeye waa kaa baabuurtii iyo maatadii halkaa marayso hay-adda wadada iyo horumarinta waxaanu ku codsanaynaa dee inay biriijka noo hagaajiyaan oo waxa weeye macluumaadka dhammo istaagay inay noo hagaajiyaan noola dayactiraan ilaa heer madaxweyne ayaan ku codsanayna. Asalaamu calaykum. Marinta iyo jidadka iyo wadooyinka dooxii burcawaaka waxaan wadanaa bajaajka shacabkii dadku noo saaran yihiin wasaaradda waxaan u faraynaa ama wasaaradda shaqada ku biriijkii burco dee intaasoo muddo ah xidhna inkastoo ay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadku ay sheegtay inay dayactir ku sameynayso biriijkani ayaa haddana waxaan weli muuqan ifafaalo muujinaya in dayactir lagu sameeyo biriijkani. Shaafici Maxamed Ibraahim, Telefishinka Caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Todheer.